isuduuga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Bile Haaji Maxamuud ayaa maanta kormeer ku tagay deegaamada ay colaadaha daran ay ka dhaceen ee deegaamada Dhuma iyo dhulka kale ee ku teesan. Isuduuga ayaa markii uu halkaasii tagay waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu halkaasii u barakacay, waxaana dadka ka muuqday diifta iyo taagdarada ay colaadaasi ku saameysay. Waxaana isuduuga ka dhageystay xaaladahooda iyo sida ay ugu baahan yihiin in gurmad degdeg ah wax loogu qabto. Isuduuga wuxuu halkaasii kula hadlay dadkii halkaasii ku sugnaa, isagoona sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ka wasaarad caafimaad ahaan ay ka hawlgali doonaan. Waxaanu kormeer shaqo ugu baxnay goobihii ay shaqaaqadu ka dhacday ee dadka walaalaha ah, labada reero walaalaha ee hadda waxaanu ku sugannahay kaamka loo yaqaano dhagax iskuro, halkaas oo aan kula kulmay dadkii ay ka barakaceen ee shaqaaqadaasu. Runtii meesha waxaa ka muuqda dadka barakacyaasha, waxaa ka muuqda diif aad u badan. Waxaa goobta ku soo ilaa 500 oo qoys, ilaa 600 oo qoys dad gaaraya. Bal waxaan safar ku daaraa inaan ogaado xaaladooda caafimaad ee dadkaasu balqaabkay u nool yihiin xagga caafimaadka iyo bal waxyaalaha lala gaari karo. Markaanu sahan sameynay oo muddo dheer joognay tuulada, waxaan ogaanay inay xagga baahi caafimaad oo weyn ka jirto. Runtii biri oo bisha taariikhda tahay ee 3 oo ay sabti tahay 2018, waxaanu u diyaarinay hal mobile team, laba mobile team oo ka hawlgala bal goobihii dhibtu ka dhacday. Labada mobile team ay kala taageerayaan hay'adda bisha cas, ururka bisha cas iyo hay'adda Save the Children. Aad baan ugu mahadcelinaa labadoodaba inay dhaqso uga hawlgalaan aaggaas. Marka dadku waxay isku jiraan waxyaalo fara badan, dad aan hooy haysan, cunto haysan, biyo haysan, caafimaadka oo liita. Marka bal insha Allah waxaan rajaynaynaa xagga caafimaadka inaan wax weyn, isbeddel weyn ku sameyno, maadaama dadku guryahoodii iyo deegaanadii ka soo barakaceen ay degan yihiin dhul aya. Marka meelaha ayda dadku degan yihiin suuliyaal male, malaha biyo nadiifa male ku haystaan, hooy male, cunto male, bal taa lafteeda mobile teamiska waxaan xoog ku saari doonaa haddii ilaahay idmo inay sameeyaan baraarujin caafimaad oo xagga saxda ah ama sanitation, environmental sanitation-ka xoog looga shaqeeyo si aanay u dilaacin bal cudurradan AWD-ga ama cudurradan shoonbiyoodka aanay goobaha uga dilaacin. Runtii bal wixii lagula dagaalami jiray haddii wax bilowdaan iyo macnaha way jiraan oo waxlaal wixii bini'aadan ku dhici karaaba. Dee dad qaxootiya waana ku dhacayaan, waana uba sii jilicsan yihiin, waaba u badan yihiin had iyo jeeraale. Xanuunadu waa ku badan yihiin had iyo jeeraale, waa lidi qofka uu garanaya inay ku badan yihiin meel qaxootiyo. Cabdiqani Xasan Faarax iyo Barkhad Cumar, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Laascaanood.